بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وحان ربا هلكان إنان وشيغو شعب الصوماليات إنان كحوما هاي دباطدي دعدي اللي وقل قلق لنا يا أمني يا نبضة مقالة المقدشو قار أهان بشان بركيسان إمضان حرمضة إيا عبادة. وحان فريا عدو الب إن نبضة لوضة إلى ليو أو لوضة دورو بلشدنا الله ترو ciidamada amniga waxaan farayaa inay gutaan waajibaadkooda qaran oo ay dhowraan amniga shacabka iyo ka hortaga khatar kasta oo dhibaato u keeni karta bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan bulshada magaalada Muqdisho. Dawladdu waxay aaminsan tahay in wada hadal iyo is-afgarad uu yahay jidka ugu habboon ee wax kasta lagu xallin karo. Hawshaas oo aan bilaabay anigoo rajaynaya in aan ku guuleysan doono insha Allah. waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan waxgaradka culimada bulshada rayidka ganacsatada haweenka iyo dhalinyarada in aan ka wada shaqeyno xasiloonida iyo nabadgelyada dalkeena gaar ahaan magaalada Muqdisho. aad ayaad u mahadsantihiin wabillaahi tawfiiq.